maamulka gobolka banaadir waxay munaasabad casho sharaf ah u sameeyeen madaxweynaha maamulka hirshabeelle iyo xubnihii aqalka sare u matali lahaa maamulkaasi waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya sida warkan inoogu soo laliyay wariyaheena maxamed ciise maxamuud oo muqdisho inooga soo warama munaasabadan lagu soo dhaweynaya madaxda iyo xubnaha aqalka sare ee maamulka hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaana ka qayb galay xubnaha aqalka sare ee maamulka galmudug xubnaha aqalka sare ee maamulka hirshabeelle mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya xubnaha maamulka gobolka banaadir iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale oo soo dhaweyntan u sameeyay mas-uuliyiinta maamulka hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in wax lagu farxay tahay dhismihii maamulka hirshabeelle loogana baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka labada gobol ee hiiraan iyo shabeellaha dhexe waxaan runtii xafladdaani oo aan rabno inaan mar hore qabanno laakiin aan wax badan isla gaadaynay ayaa caawa noo suura gashay waxaan aad iyo aada u soo dhoweynaynaa aqalka sare oo runtii aan isleenahay rag waxgal ah rogcaday ah ayaa ku badan waxaan leenahay dalka soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed kuwii samata bixilaha in ilaahay u ka dhigo aysan noqon kuwo ama system khilaaf iyo wax cusub soo ziyaadiyo culays soomaaliya ku soo ziyaadiyo inuusan noqonna ilaahan ka baryaynaa waxaan rabaa aniga ma rabo inaan waqti dheer qaadanno xafladdaani waa xaflad soo dhaweynta dowlad goboleedka hirshabeelle ee soo ay curatay muddo badanna la foolinayay annagana si gaara diris noola ah marka diriskaaga xuquuq badanu kugu leeyahay la yidhi xuquuqdii inaan qaybtayna ka qaadanaa la rabaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya cabdiraxmaan maxamed xuseen odowa waxaa dhankiisa uu sheegay in dhismaha maamulada ka jira gobollada dalka soomaaliya ee ugu dambeeyey dhibaatadii ugu badnayd inay kala kulmeen dhismaha maamulka hirshabeelle ee loo sameeyey gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe wasaaradda markii la ii daariyey afartii shaqo oo ugu muhiimsanaydoo taalla waxay ahayd in labada dowlad goboleed la dhiso dad badan baa ay qabsaday habeen dhaweed mar telefishinka laga wareysanaya waxaa layidhi qaraabadaadaad la shaqaysto dowlad goboleedee u dhistay saas ma ahan xalku dowlad goboleedyada dhimman baan ka shaqeeyaa anugu dowlad goboleedka koonfur galbeedna baarlamaankeeda waxbaan ka dhisay jubbaland baarlamaankeeda waxbaan ka dhisay labadan dowlad goboleedna dhammaystirkooda yaan wax ka bilaabay waxna ka dhammeeyey meeshay shaqadu taagneedaan ka waday hadday meeshay ka leexida ay noqoto meel aan qolaan qaraabanahay ay joogaan ma ahayn inaan anugu doortay inaan ayaga iskala joogo laakiin waxaan aaminsanahay maanta dalka dhammaystirkiisa iyo quruxdiisa inay qayb muhiima ka qaadatay dowlad goboleedyadaas la dhammaystirana puntland iyo jubbaland iyo koonfur galbeed inay wax tari doonaan oo isgarabsan doonaan marar badan waxaa laga dhawaajiyaa in federaalku uu soo kordhiyo colaado sax ma ahan ugu dambeyntii xafladda waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali cabdulaahi cosable waxaana uu mahadcelin u jeediyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir ee xafladda soo dhaweynta u sameeyey soo dhaweynta waa idinkaga mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka mar labaad waa u mahadcelinaynaa in soo dhaweynta qiimaha badan leh iyo xafladda quruxda badan waxaan u mahadcelinaynaa haweenka soomaaliyeed haweenka gobolka banaadir waxaan u mahadcelinaynaa barbaarta gaashaaman waxaan u mahadcelinaynaa kooxda hiftin waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan cid walba ee farxadda nagala soo qayb gashay caawa habeen aan ilaawi doonno maaha dhexe intaba ka timi ay degan yihiin oo ku nool yihiin haddana gobolka banaadir waxaa wax ku lahaan doona ciddii u istaagta soo celinta xuquuqdeeda ciddii gobolka banaadir diida oo wax xuquuqa ma lahaanaysa dhahaysa dabcan waxay ayadu muujisanaysa gobolka banaadir waxba ku lahayn waxbana ka rabi muwaadin kasta soomaaliya dowlad goboleed kasta shacabka soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin ayaa waxaa looga baahayaa runtii inay san 3 milyan oo soomaaliya cod ma laha inay arrintaa runtii diidaan ayaa loo baahan yahay una istaagaan xuquuqda qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ee maamulka hirshabeelle iyo madaxdii kale ee mudasha ka qayb gashay waxaa dhankooda mahadcelin ay u jeediyeen maamulka gobolka banaadir maxamed ciise maxamuud somali cable tv muqdisho